soo dhawaada daawadayaal qodobadaad daawan doontaan waxaa ka mid ah laba gaari oo ay leeyihiin ciidamada loo yaqaano r r u da isla markaana ah gaadiidka booliiska sida gaarkaa u tababaran loogu tala galay ee dowladda ingiriisku ay siisay ciidamadan ee tababartay ee loo yaqaana r r u da ee muusebiixi ka amarqaata ayaa ay gubeen ciidamada xoogaga garxajis kadib dagaal goordhaweyd ka qarxay deegaanka go-da yar isla markaana waxaa sidoo kale si weyn loogu dagaalamay deegaanka go-da weyn oo dagaalku uu ku fiday ilaa iyo aagga gacalibaax ayay kasoo daadegeen xogaga garxajis iyaga oo u gurmaraya ciidamada ku sugan aagga go-da yar halkaas waxaa ka dagaalamaya ciidamo ka tirsan kuwa milatariga esnam ee muuse biixi ka amar qaata iyo sidoo kale ciidamada aadka uu muusebiixi u buumbuuneeyo ee loo yaqaan ciidamada r ru-da oo dowladda ingiriisku ay taageerto tababarrana ku garab istaagto taas oo lagu sheegay in jab xoog leh uu ka soo gaaray nidaamka naflcaariga ah ee snam muuse biixi cabdi hogaamiyaha naflcaariga ah ee nidaamka snam ayaa xaaladiisu waxay u muuqatay in marba mar ka dambeeya uu kasii darayo xaaladduna ay tahay mid si weyn usii xumaanaysa mbxi iyo xubnaha kale ee nidaamkan qeybta ka ah ayaana waxay ka siman yihiin in si walba ay u fashilmeen si walba ay u guuldaraysteen isla markaana si walba ay u dul taagan yihiin tallaabooyinka iyo go-aanada gaarka ah ee saameynaya xaaladda deegaanka dagaalkan goordhoweyd ayuu ka qarxay aagaas waxauu u muuqday inuu yahay dagaal saameyn ku yeelanaya guud ahaanba deegaanada ciidamada milatariga snm iyo sidoo kale kuwa rd ayaa dagaalka si toosa uga qeybqaadanayay balse waxaa dagaalka markii ugu horeysayba bilaabay ciidamada loo yaqaano r ruda deegaanka go-da yar ayay tageen halkaas oo ciidamada xooggagarxajis ayqeybksywudayeen in ay culeys saarean ciidamadan iyagoo kooxaha milatrga yguba degaanka kasoogalaydhinacyo kaladuwanilamarkaan isudayy in dagaal toosa ayu daa wax walba meesha ayay ka baxeen markii daqiiqadihii ugu horeeyeyba hal gaari laga gubay ciidamadaa loo yaqaana r r yuda ee naflacaariga asna si weyn ayayna u fashilmeen islamarkaana ay ugu guuldaraysteen guud ahaanba tillaabooyinka iyo go-aanada kala duwan ee ay qaadayeen iyadoo tani ay ka dhigan tahay in la joogo xilli adag iyo waqhti aan gebi ahaanba loo heli karin fursad gaar ah in la sameeyo dhammaanba rabitaanada kala duwan ee nidaamka naflacaariga ah esnam muuse biixi cabdi hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka snam waxa uu u muuqday in si walba uu ugu fashilmay dagaalkan waxaana dagaalka oo markii dambena socday muddo lagu qiyaasay ilaa afartan daqiiqa laga gubay gaarigii labaad ciidamada loo yaqaano r r u da taas oo sababtay in gebi ahaanba ciidamadii r r u ay isaga baxaan dagaalka ciidamada milateriga snam ayeyna ka dalbadeen in dagaalka ay sii xoojiyaan iyagoo ku addicooday iyagu inay yihiin ciidamo boolisa waxaa la dagaalamayaana ay yihiin jabahad milatariga ka awood badan waxayna sheegeen in aysan hadda dagaalkan sii wadi karin kasii qeyb qaadan karin taliskoodana ay si cad ugu sheegayaan in iyagu ay yihiin booliis si gaara u tababaran oo howlgalada gaarka a fuliya balse aysan u diyaarsaneyn in dagaal toosa ay galaan dagaalka oo socda ayaa baqashadooda iyo cararkoodaba la arkayay sawirro iyo muuqaalo warqabad t v eehelay ayaana muujinaya in si weyn ay u fashilmeen ciidamada naflacaariga ahee sanam sarkaal ka tirsan xogaga garxajis waxa uu u sheegay in xaaladdu ay halis tahay dagaal culus uu socdo ciidamadii r r yu da labadoodii gaari ay gubanayaan ay isaga carareen guud ahaanba agagii isla markaana hadda ay la dagaalayaan ciidamo ka tirsan kuwa militariga isnam oo ay u badan yihiin caruurtii loogu magacdaray shaqo qaran oo habar awal iyo habar jeclo intooda badan ka soo jeeda waxuu sidoo kale sheegay in ay helayaan daqiiqad walba gurmad culus isla markaana ay ka awood tiro tayo iyo hubba badan yihiin ciidamada naflicaariga heesna waxa uu sheegay dhankooda hadda in guul weyn ay u tahay in maanta durbaba laba gaari ay ka gubeen ciidamada naflicaariga ah ee snam waxa uu sidoo kale sheegay in cararka ciidamada loo yaqaana r r udu ay u tahay guul xoog leh maadaama muuse biixi uu ku siiniyo jabayo tallaabooyinka la qaaday iyo sidoo kale go-aanada gaarka ah ee ay wajahayaan hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka snam ninka lagu magacaabo muuse biixi cabdi ayaana si walba ugu fashilmay ugu guuldaraystay isla markaana ceebtu ay tahay mid ku sii badanaysa ninkan lagu magacaabo muuse biixi cabdi oo ah hogaamiyaha naflicaariga ah ee nidaamka esnom ayaana xaaladiisu waxay ka dhigaysaa in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa iyo waqhtigii ugu habboonaa ee tariskiisa iyo isagaba si toos ah looga saari lahaa guud ahaanba deegaanada garxajis xoogaga garxajisna hadda waxa ay leeyihiin himilo badan gooni isu taag iyo sidoo kale in awood ay u leeyihiin inay cashar u dhigaan cid walba labada gaari ee gubanaysa iyo kala cararka ku dhacay ciyaalkii r ru oo meydkoodii qeyb kaga cararay meesha ayaana waxay ka dhigaysaa in ay guul toosa gaare sargaalkan isaga oo xabadu ka agdhacayso isla markaana aan hadli karin ayuu noo sheegay in <rium> ay adag tahay <molta> inuu hadlo isla markaana ay usoo gudbin doonaan bulshada abaara fiidka ama salaada maqrib marka laga baxo aasmadoobaadka xabadoon loo arko inay istaagi karto ayuu sheegay in warqabad t v dhagaystayaashiisa iyo daawadayaashiisaba uu la wadaagi doono xogta rasmiga ah ee dagaalkan iyo sidoo kale jabka gaarka ah ee ay gaarsiiyeen ciidamada naflcaariga esnom taas ayaana waxay ka dhigtay in si weyn uu u jabay hogaamiyaha naflicaariga snom ninka lagu magacaabo muuse biixi cabdi sidoo kalena waxay tani ka dhignayd in uu guuldaraystay oo jabay wax walboo isku dayada muuse biixiya sarkaalkan si kooban ayuu u yidhi waxaan xitaa aragnay oo dul istaagnay meydadka xubno ka tirsan ee naflacaariga esnam isagoo sheegay in weliba ciidankan ay ahaayeen ciidamo weji qufulan koofiyado biraca madaxa ugu jiraan oo dirays isku mida qaba waxuuna sheegay in garabka ay ugu qornayd r r u oo ah ciidamo si gaara u tababaran oo howlahooda si gaara u wata taasoo -so muujinaysa xaaladda iyo sida ay faraha uga sii baxayso iyo sidoo kale qaabka adag ee dhinacyadan ay u qaadanayaan tillaabooyinka iyo go-aanada kala duwan muuse biixi cabdi hogaamiyaha nafla caarigah ee nidaamka snam ayay ciidamadan iyo saraakiishu sheegayaan in hadda uusan garanin wax tillaabaha u qaado waxa uu waayihii dambe ka joojiyay cadaadiska ninka lagu magacaabo nuux taani oo uu ka baqiyay in markan isaguu is-casiraba maxamed kaahin oo kaliya ayuu weydiinayaa xaaladu sida ay tahay maxamed kaahinna waxa uu warkiisii ku koobay habar jeclo ciidankeedii waa keenay ee wax dagaalamo ayaa la rabaa r r u haddii maanta dabada looga dhacay oo ay dabada jeediyeen oo baqa carareen oo gaadiidkii laga gubay oo awood darridooda la tusiyey waxay ka dhigan tahay guul toos ah oo ay gaareen dhankaas iyo ciidamada xoogaga garxajis iyo tallaabo muujinaysa inay yihiin awood muuse biixi uusan waxba ka qaadi karin taasoo ka dhigan in la joogo xilligii ugu habboonaa ee gebi ahaanba lasoo afjari lahaa muuse biixi iyo nidaamkiisa waxay hadda xaaladdu maraysaa in cabdiraxmaan ciro lagu calaacalo la dhaho la hadal dadka joogi saandheh xagga wax ka dhe balse arrimahaasoo dhan waxay u muuqdaan hadda inay yihiin fashil jab iyo ceeb isdaba socota oo aan marnabo lahayn wax tallaabo ah oo muujinaya in ay dhinacyadu qaadan karaan go'aano iyo tallaabo cadcad oo nabadgelyada wax ka taraya warqabad tv ayaan idiinsoo gudbin doonaa wararka dagaalkai waxaa ka soo kordha